markii roob gugu ay si weyn uga daayeen deegaanka buuhoodle ayaa geesta kale dadka reer guraaga sanadkan waxaa u dhalay geela far badan oo iyagu marka la shakeysato ku sheegaya inay ka soo kabanayaan abaartii daba dheeraatay ee sanadkii hore ku dhufatay waxaana geelaasi haatan laga soo lisaa caano far badan oo la soo geliyo suuqyada waaweyn ee magaalada buuhoodle qiimaha galaaska caanaha ah ayaa deegaanka xamarguxur oo telefishinka caalamiga ee Soomaali Channel booqasho ku tagay waxaa xilligaasi la kala sin jiray xilliga abaarta adduun lacageedu gaadhaya $1 iyo badh lacagta Maraykanka oo u dhiganta 50 kun oo shilinka Soomaaliga maantana waxaa la kala siisanayaa wax ka yar $5 waxaan la sheekaystay mid ka mid dadka caanaha ganacsada ee magaalada xamarguxur waxaanu telefishinka caalamiga ee Soomaali Channel u sheegay sida tan deegaanka barwaaqadiisu aad iyo aad bay u fiican tahay waa nabadqab barwaaqadaana waa haysanaa ilaahay baa na siiyey ilaahay baa bixiyey ilaahay baa nagu mahadnaqaynaa deegaankuna nabadqab weeye barwaaqadaana waa joognaa alxamdulilahi rabbil caalamiin galaaska caanaha markii hore imi su-aal jiray xilligii lagu jiray jiilaalkii abaar dhacday xilligii abaartu ay jirtay caanahani waxay ahaayeen lamaba heli markii hore helitaankoodu wuxuu ahaa ciqliil buu ahaa marka ay soo galaanna waxay ahaayeen 30 kun maanta waa maanta waxa weeye waa 15 13 waa alxamdulilahi rabbil caalamiin inta badan waxaaba lagu keenaa caawimo dhinaca nabadgelyada waa sidee dhinaca nabadgelyada ammaankeeda aad iyo aad bay u fiican yihiin dad badan baanu caanaha u diraada oo gobolkan buuhoodle caanaha halkanaa looga xawilaa oo maatadaasaa ku nool alxamdulilahi rabbil caalamiin geela sanadkan ma aad buu dhalay mise waa waxaa la leeyahay jiilaalkiibuu geelu daadiyo markii biyaha qalaada cabay geel wuu soo sidgaarsiiyey hadduu aad u dhalay weli caanihiisii dhalayga ahaa ma imanin nirgataaluu ku wada jiraa haddeer waa wada nirgataala geeli weli caanihiisi ma iman deegaanka aad baa hadda loo soo camiray oo waa lagu soo guuray naq badan buu leeyahay kor baa lagaga soo noqday nimcadaasaa lasoo raacay alxamdulilahi rabbil caalamiin dhinaca kalena daawadayaal waxaana mid ka mid ah horjoogayaasha geelaasi uu sheegay in sanadkan geelu uu soo degay islamarkaana ku quuqan yahay baarqabkaasi luqunta dheer leh ee daawada aragtaan waxa aan weydiiyey xaaladda guud ee dhinaca deegaanka buuhoodle iyo weliba sanadkii hore abaartii ay soo mareen sida sanadkan guga ay uga kabteen waxaanu ku jawaabay aad buu barwaaqaysan yahay awkuna aad buu quuqan yahay aadna waa uy aadna waa u dhalay maantan buu ugu ladan yahay farqadu dergaa waa sida kulayl baanu soo maray abaar oo daran oo xun baanu soo maray abaartii ilaahay baa noo jaray oo ilaahay baa ramxaadkiina siiyey oo roob baana siiyey oo waan dergnay oo waa caani iyo barwaaqaan ka dhalay abaartii kan waa sidaa caano caanaanu maanta hayna deegaanku deegaanku intiisa badan waa wacan yahay intiisa kalena waa xun yahay deegaanku waa galbeedku waa xun yahay bariguna waa wacan yahay anagu xagga barigaan joognaa waa wacan yahay xagga galbeedkuna waa xun yahay dadko dhan wuu wada dhalay geel soomaalida dhan wuu wada dhalay ugu dambayntiina reer guraaga buuhoodle ayaa u sheegay telefishinka caalamiga ee Soomaali Channel inay ka soo kabanayaan abaartii sanadkii dhaweeto ee dadka dunyaba saameynta weyn ku yeelatay inkastoo abaartaasu ay sidoo kalena saameyn weyn ku yeelatay guud ahaanba dalka Soomaaliya ahaydna abaartii ugu balaaneed ee ka dhacday deegaankaasi Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagtar telefishinka caalamiga ee Soomaali Channel buuhoodle